waxa madaarka ciigaal international airport ee magaalada Hargeysa lagu soo dhaweeyay wakiilka wasaaradda waxbarashada Saynska u qaabilsan dalka UK Xasan Yuusuf Cali oo si diirran ah u soo dhaweeyay xubno ka mid ah agaasimada xuduudaha wasaaradda waxbarashada iyo Saynska Jamhuuriyadda Soomaaliland. Soo dhaweynta loo sameeyay wakiilka wasaaradda waxbarashada ee dalka UK ayaa ugu horreeyba madashaasi waxa ka hadlay agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda wasaaradda waxbarashada iyo Saynska, agaasimaha waaxda waxbarashada tooska iyo agaasimaha waaxda waxbarashada waaxda cilmi baarista ee wasaaradda waxbarashada iyo Saynska. Xasan iyo hawsha waxbarashada uu hayo waa hawl aad u ballaadhan. Runtii saynu ka warqabno waxbarashadu waxay u baahan tahay daboolidda maxaan ku dhahay baahiyaadkaga kala duwan, iyo sidoo kale markasta ay noqoto waxbarashadu mid la jaan qaada duwalka ama waxa weeyaan waxbarashada wadamada kale hore u maray. Runtii Xasan, hawsha ballaadhan ayuu isku xidhkayga hayaa. Xasan, waxaan leenahay waa shamac ka soo dhex baxay qurbajooga iyo xiriiryaasha wasaaradda waxbarashada ee dalalka adduunka. Aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa waxbarashadana haddaan qurbajoog iyo qolqoljoog iyo miisaaniyadda dowladda iyo aan cid waliba isla qaban oo xitaa neefka adhigaa lagu darin ma taabo gelayso. Marka dhinacii qurbajooga, Xasan baa maanta inagala jooga. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan soo dhaweyno Xasan oo in badan waxbarashada la shaqeeyey, oo bahda waxbarashada hore iyo dambaysaba in badan nagala shaqeeyey, hadday tahay agabka waxbarashada, hadday tahay isku xidhka labada wadanba. Waxaan annagoo ku hadlaynaa afkii wasaaradda waxbarashada, waxaan aad iyo aad iyo aad u soo dhaweyneynaa Xasan. Xasan, soo dhawow walaal. Waxaa kaloo isaguna madashaasi ka hadlay xildhibaan Abubakar Faarax Warsame oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Soomaaliland oo ka waramay doorka Xasan Yuusuf Cali uu kaga jiro horumarinta waxbarashada Soomaaliland. Xasan, waa nin aad u aktifista ah xagga markay noqoto Soomaaliland ay aad ugu weyn tahay. Dadaalka uu galana waxaa number one ka ah waxbarashada oo ah halka beyska dal waliba ka soo dhismo. Marka aad iyo aad buu runtii ugu hanweyn yahay inay Soomaaliland la mid noqoto dalalka jaarkeeda ah oo aanay noqon dal aad iyo aad u dambeeya. Xasan Yuusuf Cadhoole oo ah muwaadin si volunteer uga shaqeeya horumarinta waxbarashada gaar ahaan xidhiidhka wadamada UK iyo guud ahaanba wadamada Yurub ayaa waxa uu iftiimiyey isla markaasina uu ka mahadnaqay sida diirran ee wasaaraddu ay u soo dhaweysay isagoo ballan qaaday inuu halkaasi ka sii wadi doono dadaalka ugu jira horumarinta waxbarashada. anigu waxaan matalaa waxbarashada UK iyo Soomaaliland baan liyeyskareeyaa ama isku xidhaa. Inta aan joogayna waxyaabo badan baan noo qabsoomay, Ilaahay mahadi ha ka gaadho. Waxaan dhalinyaroy aynu nahay bahda ama wasaaradda waxbarashada waxay tahay wasaaradda ugu weyn waddanka ee saf karaysa ama u shaqeysa dadka ugu mudanna ee ugu badan, waayo day ubad soo koraya oo ay tahay in nolosha loo saxo oo academically iyo socially-ba ama si labada dhinacba la dhiso iyo diinba ayaynu gacmaha ku haynaa. Marka inaynu dee aada u dadaalo inu guntiga dhiisha isaga dhigno, aynu agabkooda iyo quality-ga waxbarashada ay baranayaan iyo dhinac walba aynu ka galla weeyey.